النهي وكفى سلام الله عليكم مدن يال إيا مروين كسو دوادة هاتنا عشر كيشان إيا سيديتنات Never too old to learn. I have just received a letter from my old school informing me that my former headmaster, Mr. Reginald Page, will be returning next week. Pupils of the school, old and new, will be sending him a present to mark the occasion. All those who have contributed to it is the gift will sign their names in a large album which will be sent to the headmaster's home. We shall have all remember Mr. Page for his patience and understanding and for the kindly encouragement he gave us when we went so unwillingly to school. A great many former pupils will be attending a farewell dinner in his honor next Thursday. It's a curious coincidence that the day before his retirement, Mr. Bache will have been teaching for a total of 40 years after he has retired. He will devote himself to gardening. For him, this will be an entirely new hobby, but this does not matter, for as he has often remarked, one is never too old to learn. Asharka kan waxa uu ku dhisan yahay symbol future tense. Future meeshu ka yimaadaba ayuu ku dhisan yahay. Never too old to learn. Wax barasho lagama weynaado ee waa loo weynaada. Waa maama af Soomaali ah, afka Ingiriiskana ku macnihi noqonaysa. Never too old to learn. Aqoon lagama weynaado ee waa loo weynaada. I have anigu just received hadda ayaan gudoomay hadda ayaan helay a letter warqad buu leeyahay qoraagu from ka timaaday my old school schoolkaygii hore warqad ka timaaday ayaan hadda helay warqadaasoo informing me igu wargelinaysa aniga that in my former headmaster maamulahaygii hore Mr. Reginald Page ninka lagu magacaabo Reginald Page will be retiring uu howlgab noqon doono ama uu shaqada ka fariisan doono goorme next week todobaadka soo socda warqadaas ay timaaday pupils ardaydu of the school ee schoolku old and new ardada schoolka kuwa cusub iyo kuwa horeba will be sending waxay u sii diri doonaan weey marka la macneeyo af Soomaaliga saxda tenniska lagu macneeyo u sii diri doonaan weey will be sending waxay u sii diri doonaan him isaga a present hadiyad bay u sii diri doonaan hadiyadaas oo to mark lagu calaamadeynayo lagu astaynayo the occasion waqtiga shaqa ka fariisigiisi all those the man kuwa who kuwaso have contributed ee macnihi wax ka geystay oo macnihi qarashka ama qoraalada sameeyay to where this ee ku aadan the gift ee macnihi siismada giftiga la siinayo siismada siinta la siinayo maamulaha waxa loo diray siinta la siinayo dadka wax ka geystay gacan iyo af will sign waxay saxiixi doonaan their names magacyadoodu ayay ku saxiixi doonaan in a large album weyn warqad weyn which album kaaso will be sent loo diri doono to the headmaster's home guriga maamulaha we anagu shall all dhammaanteenu remember waanu xasuusan doonaa Mr. Page waanu xasuusan doonaa for waxaanu ku xasuusan doonaa his patience dulqaadkiisi ayaanu ku xasuusan doonaa an understanding iyo fahamkiisi uu ku fahmayo and for iyo waliba waxaanu ku xasuusan doonaa the kindly encouragement dhiirigelintiisi naxariista lahayd ilaa nin dhiirigelin naxariis leh ayuu ahaa oo dhiirigelintiisa naxariista leh ayaan ku xasuusan doonaa dhiirigelintaas oo naxariista leh he gave us isaga uu nasiin jiray ama uu nasiiyay ama uu nasiin jiray when goorti we anagu went anagu aanu aadnay markaan macnihi aan u aadi jirnay markaan aadi jirnay wey so unwillingly si
macnihii aan rabitaan ku jirin markaan u aadi jirnay to iskuul iskuulka markaan si aan rabitaan ku jirin aan u aadi jirnay dhiirigelintiisii naxariista leh fahamkiisii iyo dulqaadkiisii ayaanu xasuusan doonaa ninka lagu magacaabo master bage oo ah maamulaha shaqada ka fariisanaya sidaasuu leeyay qoraagu jumladdaas aan jilciyo master bage ninka la leeyahay waayo wii annagu shall all dhammaanteennu remember waanu xasuusan doonaa master bage master bage oo maamulaha shaqada ka fariisanaya waanu xasuusan doonaa for waxaanu ku xasuusan doonaa ama aan u xusuusan doonaa waxaanu ku xusuusan doonaa his patience dulqaadkiisii an understanding iyo fahamkiisii ayaanu ku xusuusan doonaa an iyo weliba waxaanu ku xusuusan doonaa for the kindly encouragement dhiirigelintiisii naxariista leh ayaanu ku xasuusan doonaa dhiirigelintaasoo naxariista leh hii isagu gave us uu ina siin jiray when goortii we went annagu aanu aadi jirnay so unwillingly si aan rabitaan ku jirin markaan iskuulka u aadi jirnay to iskuul iskuulka markaan si aan rabitaan ku jira aanu aadi ku jirin aanu aadi jirnay dhiirigelinta uuna dhiirigelinay ayaanu xusuusan doonaa macnaheennagu ma qaylin jirin waxbarta socda ayuu ina dhihi jiray a great many former pupils arday muhiima ama badan oo waaweyn ayaa will be attending kasoo qaybgeli doonta a farewell dinner cashada macsalaamaynta ah farewell waa macsalaamayn dinner cashada macsalaamaynta ah in his honor ee maamulaha macnihii lagu sharfaayo sharaftiisii darteed cashada iyada waxaa kasoo qaybgeli doona arday hore oo waaweyn next thursday khamiista soo socota it's a crucious waa muhiim concedency waa madal muhiima tahay in la joogo concedency waxaa weeye shay marka loo madlado loo madlamo ayaa lagu macneeyaa it is a crucious concedency waa madal muhiima in la tagaa that day maalintaasi it's a crucious waa muhiim concedency waa madal muhiima that in the day before maalin ka hor his retirement macnihi maalin ka hor intuusan shaqa ka fariisi uusan samaynin kulanka loo kulmayo waa muhiim waa macnihi madal muhiima master bage ninka lagu magacaabo maamulahaasi will have buu leeyay qoraagu been teaching waxa uu ka sheegi doonaa waxa uu bari doonaa ka sheekayn doonaa for a total of 40 years afartankiisii sane dhammaan wixii uu dhigay after he has retired kadib markii uu isagu shaqa ka fariisi sameeyey he will devote markuu shaqa ka fariisi macnihii uu sameeyo wey he will devote waxa uu u huri doonaa devote waqti u hurid weeye waqti u hurid he will devote waxa uu waa waqti iyo hurid isku jira waa he will devote dedicate ayaa jira hurid weeye laakiin dedicate waa hurid keliya waqti ma soo gelaayo laakiin kani waa uu iswataa he will devote halkaasna waxaad ka aragtaa qaninimada luuqadda ingiriiska inkastoo soomaaliga isaguna uu qani yahay he will devote waxa uu huri doonaa himself nafsadiisii waqti ahaan wuxuu u huri doonaa to gardening macnihii gardening beer iska fariisiga darjiinada macnihii doog daawashada iyo wixii lamid ah for him isaga macnihii xaggii this tani inuu macnihii meelaha iska fariisto derbiyada ama ubaxyada iska daadaawado will be an entirely waxay macnihii guda ahaan u noqon doontaa new hobby macnihii balwad cusub bay u noqon doontaa balwaddu ma ahan sigaar keliya dad baa waxay u yaqaanaan dadka soomaalida markaa tiraahda balwad waxaa isla markii niyadoodu ay kusoo dhacaysaa sigaar iyo qaad iyo khamri ma ahan qof walba oo beli aadana balwad buu leeyay qof baa balwaddiisu tahay qoraa inuu wax qoro qof baa muusig tahay qof baa quraan tahay qof baa ma arkaysa kaxaynta tahay qof baa sheekada tahay iyo wixii la mid a marka bad laakiinse inuu derbiyada iska fariisto ama macnihii derjiinada ubaxyada daawado this tani does not matter wax dhiba male for oo dhib uma lahan iska jir khayaanaha ku jirta jumladda dhib uma lahanoo
waxaysan dib u lahayn waxaysan dib ugu lahayn as sidii he has often remarked uu ku hadaaqi jiray macnihii sidii horaanba ugu hadaaqi jiray one is never too old to learn waxbarasho lagama weynaado ee waa loo weynaadaa mahmaadii ahayd uu dhihi jiray dhib kuma noqonayso waxyeelo uma geysanayso balwadiisii hoose ee ah inuu derbiyad iska fariisto calaashaan waxaa la doonayay weeye inuu maadaama uu dhihi jiray qofina waxbarasho kama weynaado ardada uu ku dhihi jiray mahmaadaasi maadaama hadda uu macnihii shaqada ka fariistay inuu wax sii barto halkii laga sugayay inuu darjiinada fariisto aragtidaasi la arkayo wax dhiba kuma yeelanayso hadalkii uu dhihi jiray waxay ka ahayd dhiirigelin waana sax waxbarasho lagama weynaado bal mar kale aan ku noqonno biidni illaahi baari never too old to learn waxbarasho lagama weynaadee waa loo weynaadaa waa mahmah I have just received hadda ayaan hantay letter warqad baan guddoomay from ka timaaday my old school iskuulkaygii hore informing taasoo igu wargelinaysa ayuu leeyahay qoraagu that in my former headmaster maamulahaygii hore Mr. Regional Page will be retiring uu shaqada ka fariisan doono next week toddobaadka soo socda pupils ardada of the school ee iskuulka old and new ardada cusub iyo kuwii horeba will be sending waxay u sii diri doonaan him isaga a present hadiyad bay u sii diri doonaan to mark hadiyadaasoo ay ku calaamadaynayaan maxay ku calaamadaynayaan hadiyadaasoo ay ku calaamadaynayaan the occasion madasha ama waqtiga shaqa ka fariisigiisii all those dhammaan kuwa who have contributed ee gacan ka geystay towards the gift ee hadiyadda will sign waxay saxiixi doonaan their names magacyadooda waxay ku saxiixi doonaan in a large album weyn which album kaaso will be sent loo diri doono to the headmaster's home deegaanka ama halka uu degan yahay ama guriga maamulaha we anagu shall all dhammaanteenu remember waanu xasuusan doonaa Mr. Page for his patience as hankisi ama dulqaadkiisi waanu xasuusan doonaa an understanding iyo fahamkiisi and for his kindly encouragement iyo dhiirigelintiisi ee naxariista lahayd he gave us uu ina siin jiray when Gorty we went so unwillingly to school and iskuulka u aadno si aynan rabitaan ku jiri jirin a great many former pupils arday fara badan oo muhiim ah will be attending ayaa kasoo qayb gali doonta a farewell dinner cashada macsalaameynta on his honor ee sharaftiisii lagu ilaalinayo next ama lagu sharfayo for next Thursday khamiista soo socota it's a crucial coincidence waa madal muhiim ah that the day before maalintaasi maalinta ka horeysa his retirement ee shaqa ka fariisigiisi Mr. Beach ninka lagu magacaabo will have been teaching waxaa ma arkaysa uu wax ka dhigi doonaa for a total of 40 years macnii wuxuu sheegi doonaa afartankii sano ee dhammaan afartankiisii sano uu dunida ku soo qaatay ee waxbarida after he has retired kadib markii uu howlgab noqdo he isagu will devote himself waxa uu macnihii waqtigiisii uu u huri doonaa to the gardening ubax fiirsashada for him isagu this time will be an entirely new hobby waxay u noqon doontaa macnihii balwad hoso cusub but laakiinse this does not matter tani dhib uma lahan for as he has often remarked sidii uu horeyba uu ugu hadaaqi jiray one is never too old to learn waxbarasho lagama weynaadee ee waa loo weynaadaa mahmaadii ahayd ee uu dhihi jiray prices waxa weeye gaaban make samee baa lagu yiri a summary dulmar samee of the page macnihii bejka ama macnihii bega dulmar ku samee in not more than waxaan ka badnayn 80 word 80 eray right qor baa lagu yiri two different paragraphs laba qormo oo kala duwan using adigoo isticmaalaya the points tilmaamayaasha and connections iyo nudayaasha given below ee hoos lagugu siiyey connections points iyo connections interfere now that iyo halka midig waxaa ka yaala after 28 years as iyo not only but also of a man who know though because hadaba former headmaster maamulihii hore Mr. Beach ninka la yiraahdo retiring waxaan leenahay former headmaster maamulihii hore Mr. Regional Beach ninka la leeyahay will be retiring waxa uu shaqada ka fariisan doonaa next week toddobaadka soo socda pupils gift ayaa halka ku qoran not only waxaan leenahay
not only kaliya, the pupils ardadu not only kaliya ma ay sending u dirayaan a gift of present macnaheedu hadiyad siisma ah kaliya uma dirayaan waa dhigi kartaa, but going his home as well, xataa gurigiisa ay tagayaan aad dhigi kartaa. Sidaasaad isugu xiraysa composition waxa weeye curinta right qor baa lagu yiri two paragraphs laba qorma qor in about wax ku saabsan 150 words boqol iyo konton eray using adigoo isticmaalaya the ideas fikradaha given below hoos lagugu siiyey. Kow, the headmaster's speech baa lagu yiri khudbadda maamuluhu -- he isagu thanked wuxuu u mahadnaqay the pupils ardada. The headmaster's speech khudbadda maamuluhu was waxay ahayd ama had been waxay ahayd ama will be waxay noqon doonta ma will be ma soo gelayso was waxay ahayd one midi he thanked oo ugu mahadnaqay the pupils ardada dhigi kartaa saasaad ku soconaysaa -- he isagu remembered uu xasuustay pupils ardada past ardadii hore and present iyo kuwa xaadirka -- many successful careers macnihii many successful guul badan waa careers waxa weeye dunida qofku wuxuu soo qabto kutubkiisa waxa ugu qorma taariikhda waxa u gala intaasaa soo baratay meelahaasaa kasoo shaqaysay wixii oo dhan in cfil macnihi cfgiisi waxaa ku qoran ee kariyeerka dunida uu soo qabtay weeye oo guulle humorous in incidents dhacdooyinkiisii insaaninimada leh his own future mustaqbalkiisii -- memories xusuusihiisii -- he welcomed uu soo dhoweeyey all the pupils ardadii hore and come uu yimid and visit him macnihi to come u yimaaday and visit him si ay u booqdaan -- he isagu how sida he would spend his time waqtigiisii u bixin doono -- it would take him waxay ku qaadan doontaa 40 years afartanta sano to put his garden in order inuu nidaamkii macnihi darjiinkiisa hagaajiyo. Intaasaad isku xiraysaa warqadii qalin intaad soo qaadato letter writing warqad qorid how to end sida loo dhameeyo ee letter warqad study baraa lagu yiri this example tusaalahan qoro baro I am anigu looking waxaan eegayaa forward horey baan u eegayaa to seeing you soon inaan adiga ku arko seeing ma aan present continuous tense hadda ilan waayo si erayada aan lagu dari karin ingday ka mid tahay non continuous verbs way laakiin hadda waa gerund ama infinity verbal naxwe loo yaqaano dadka garanaya yours sincerely waa xaggaagi daacadnimadii sincerely tomo okay soo rog warqadda this tani is how waa sida we anagu usually inta badan end aan u dhamayno letters warqadaha waa sida inta badan aan usoo afjarnay lagu yiri to friend saaxiibada aan ugu soo afjarno we may end anagu waan dhamayn karnaa yours howlahaaga very sincerely si aad daacadnimo ugu jirto yours waa dhankaaga or laugh ama jacayl exercise layli loof hadhihina loof eray jiramaan ingiriisiga loof meel ay ku qoran tahay male ereyga dhawaaqiisu waxaa weeye laugh wey jacaylka exercise layli how sidee ayaa would you end how sida would you end aad u dhammayn lahayd letters warqadaha to each of mid kastoo ka mid ah the following kuwa soo socda your mother hooyada your best friend saaxiibkaaga dhabta ah and acquaintance iyo aqoontaada key structures furayaasha dhismooyinka what will happen maxaa dhici doona marka simple future tennis way marka laan ku noqonaya cudurdaar maxaa dhici doona marka qof bani aadama uu ka hadlayo ama muslima ma ahan macnaheedu inuu macnihii qoraalka noocan markuu samaynayo qeybka ilaahay inuu macnihii lugta la gelaayo ma ahan macnaheedu macnaheedu waxay tahay sida hadalka loo dhisi karo weeye ileen waayahan shakigaa iska weyn seeflabood badan baa jira diinta in badan aan maarkaysee fahmin haddana ku weeraraya markaa qeybba ereyga qeybba afka ah ku dhufato saa awgeed what will happen maxaa dhici doona waa qorma ahaan sida loo qori karo maxaa dhici doona maxaa samayn doontaa iyo wixii lamid ah what will be happening maxaa sii dhici doona isaguna waa tenniska lixaad simple future tennis future continuous tennis maxay ku kala duwan yihiin what will happen iyo what will be happening
What will happen was simple future tennis, tennis kashanaad. What will be happening? Waxa weeye future continuous tennis, tennis kalixaad waay. Af Soomaaliga maxaa lagu kala macneyn karaa? What will happen hadaa tiraadid? Af Soomaaliga macneedu waxa weeye maxaa dhici doona? Laakin what will be happening hadaa tiraadid? Maxaa sii dhici doona waay? U fiirso. Maxaa sii dhici doona? Mid kale jira hadana what will have been happening ayaa meeshan yimaaday. Oo ah future perfect continuous tennis, tennis ka koob iyo tobnaad ama tennis ka laba iyo tobnaad afka ingiriiska. What will have been happening? Maxaa sii dhici doona? Taa iyada ah maxay ku kala duwanaan karaan what will be happening oo ah future continuous tennis, tennis ka lixaad iyo what will have been happening oo ah maxaa sii dhici doona oo tennis ka laba iyo tobnaad future perfect continuous tennis? Waxay ku kala duwan yihiin hadaba fiiri. Eeg, waxay ku kala duwan yihiin marka aad leedahay what will be happening maxaa sii dhici doona wax kuu qorshaysan ma ahan. Laakiin what will have been happening waxa weeye waxa dhici doona kuu sii qorshaysan waay. Fahamka qaaliya waa naxwe ama tennis qaangaara. Iska ilaali fasiraada. Macnihii jumlad kasta intaa soo qabsata einfach ma dhihi kartid ama si fudud what will have been happening einfach. Cafan waa qalad, waa kelmad jarmala. Exercise layli study baraa lagu yiri the use isticmaalka in the passage ee qormada. Haddaba haddaan la barbar dhigno tennisyada jarmalka ama talyaaniga ama markas ee soomaaliga hadda aan sheegnay ama faransiiska, haddaan la barbar dhigno what will happen maxay ku noqonaysaa afka talyaaniga? Talyaanigu waxa weeye futuro simplice ayuu dhahaa. What will happen, laakiin talyaanigu malahan continuous, malahan what will be happening ma oranayo ama what is happening talyaani male. Tusaale ahaan koosa maxaad adigu man koosa manjaro maxaan cuni doonaa fiiri. Malahan maxaan sii cuni doonaa talyaaniga, malahan jarmalku waa lamid, malahan future jarmalka waxa weeye sidiisaba waa lix tennis. Haddii aad tiraadid macnihi what will happen maxaa dhici doona, was virt basirt weye maxaa dhici doona soomaan ha. Laakiin what will be happening maxaa sii dhici doona, talyaanina laga heli maayo, faransiiska laga heli maayo, ingiriiska jarmalka laga heli maayo, laakiin afka soomaaliga laga helaya. Halkaa waxaa ka garatay qaninimada ama hodantinimada afka soomaaliga uu hodan yahay. Afka ingiriiska waa hubaal, waa luuqad hodan ah. Carabigu ma garanayo, laakiin luuqadda carabiga iyaduna waa hodan, saan rajaynayo. Laakiin afka soomaaliga hodantinimadiisa halkaasaad ka aragtaa. What will be happening maxaa sii dhici doona af soomaaliga fiiri, waad ku fariisisay macnihi geedna uguma soo wareegan. Af talyaanigaan u imaanaynaa, af talyaaniga kuma fariisanayo. Koosa maxaa manjaro aan cuni doonaa, maxaan sii cuni doonaa malahan. Jarmalkana fas virt basiren, fas virt basiren maxaa dhici doona malahan. Marka sidaa awgeed halkaa waxaanu ka aragnay in macnihii luuqadaha talyaaniga iyo faransiiska aysan lahayn iyo jarmalkaba continuous inaysan lahayn, laakiin ingiriiska iyo soomaaliga ay leeyihiin. Exercise layliyo study baraa lagu yirde the use isticmaalka of the passage qormada of all the verbs dhammaan ficilada in which kuwaasoo express kuwaasoo qeexaya ama qayaxaya ama tibaaxaya the future mustaqbalka. B give c baa lagu yiri the correct form qaabka saxdaa c of the verbs ficilada c qaabka saxdaa c in brackets goobo goobaha ama qoysayn ku jira. Do not refer to dib ha ugu noqon the passage qormada until ilaa iyo you finish adigu ah kasoo afjarto the exercise layliga ilaa iyo aad soo afjarto aad dhamayso dib ha ugu noqon. Kow I have just received hadda ayaan gudoomay a letter warqad baan helay from waxaan ka helay my old school schoolkayga hore informing me warqadaasoo igu wargelinaysa that my former headmaster in maamulahaygii hore Mr. Reginald Page ninka lagu magacaabo retire maxaan leenahay will be retiring simple a future continuous tennis wa in uu shaqada ka fariisan doono next week toddobaadka soo socda saasaa leedahay. Pupils ardadu of the school ee iskuulka an old and new kuwa cusub iyo ardada cusub iyo ardadii horeba send maxaan leenahay
will be sending. Future continuous tense wa. Waxay u sii diri doonaan him isaga a present hadiyad to make hadiyadas si loogu asteeyo the occasion. Madashiisaasi hawlgabnimada. All those who have contributed dhammaan kuwa gacanta ka geystay to where is the gift siismada. Maxaan leena will sign waxay saxiixi doonaan will baa leedahay sign simple future tense waxay saxiixi doonaan their names magacyadooda in a large album album weyn ayay ku saxiixi doonaan which album kaaso will send maxaan leena will be sent waa simple future tense oo passive voice will be sent which will be sent kaaso loo diri doono to the headmaster's home guriga ama hoyga maamulaha we anagu all dhamaanteena remember maxaan leena We will remember waanu xasuusan doonaa. Waa dhigi kartaa. We will be remembering. We will remember waanu xasuusan doonaa. Mr. Beach waxaanu xasuusan doonaa for his patience as isxaankiisi ama dulqaadkiisi and understanding fahamkiisi and for his kindly encouragement iyo dhiirigelintiisan xasuusan doonaa ee naxariista lahayd. Uu nagu dhiirigelinayay. He gave us uu na siin jiray when Gorty we went aanu aadi jirnay so unwillingly to school schoolka aan si rabitaan ku jirin aanu aadi jirnay a great many fair former pupils arday fara badan oo macnihi muhiim ah ama qara weyn arday fara badan oo qiimo iyo qaayo weyn leh oo muhiim ah hey will attend ayaa kasoo qayb gali doona waa dhigi karnaa will be attending ayaa waxay kasoo qayb gali doonaan waxay kasoo qayb gali doonaan waxay kasoo qayb gali doonaan ardadaasi a farewell dinner cashada macsalaameynta in his honor ee sharaftiisi next Thursday khamiis soo socota it's a crucial coincidence wa madal ama kulan muhiima that day before his retirement maalintaasi ka hor shaqa ka fariisigiisi Mr. Beach, ninka lele, Mr. Beach will be teaching. Will have been teaching. Mr. Beach, ninka lele, yahay. Will have been teaching. Wuxuu macnihi ku khudbadayn doona. Saasad u bedeli doonta. Ilaan digid damba uma laabate. Will have been teaching for a total of 40 years. Afartankii sane ee macnihi la soo dhaafay. Waxbarashadiisi. Waxa uu macnihi. Digi doona after he has retired kadib markuu faristo and will devote wuxuu u huri doona himself nafsadiisi to the gardening dirjinada for him isagu this tani be a meshtal maxaan leenahay for him tani maxaan leenahay this tani as is alada an entirely new hobby be the isa ku bedelaysa waxay noqon doonta macnihi tani waxay u noqon doonta balwad hooso cusub special difficulties waxay aba qaas ka adag too and enough ayaa lagu baraya too iyo enough maxay kula duwayeen too at enough na ku filan study bara lagu yiri the following sentences jumlada soo socda one is never too old to learn haatan lama kala macneynayo mahmah way One qofi is never too old to learn. Qofi marnaba kama weynaada waxbarasho waa u weynaada. Macnaheedu waxbarasho lagama weynaade waa loo weynaada. Maama bay noqoto. It's too difficult aad bay u adag tahay. For me. Anigu aad bay ugu adag tahay to understand inaan fahmo. It's easy. Aad bay u fududahay enough. Macnaheedu aad bay u fududahay ay ku filnaansho aad ugu fududahay for me aniga ay ugu filan tahay. To understand in and fahmo. Exercise lately. Join. Nut bel guiro. Nut. Skuhir. Hiriri. The sentences jumladaha below hose in the way. Habka. Shown. Ma'anihi. Logu utusay. Ama utusan. In this example. Tisalo inkan. A. The wall derbigu is high. Wa uderi hai. I cannot climb it. Mafuli karayo. Two. Makorkori karayo. Mafuli karayo. Af Somaliga. Two. Maxan lena hai. The wall balgur waxa saxan derbigu is too high aad buu u dheer yahay derbigu aad buu u dheer yahay to climb in la fuulo ama waxa dhigi kartaa jumlad kale oo
iyadu ku tusaysa hodantinimada afka. The wall derbigu is too high, aad buu u dheeryay for me anigu ugu dheeryahay to claim inaan fuulo. B. The wall derbigu is low, waa uu gaaban yahay. I can claim it, waan fuuli karaya enough. Ku filan. Maxaan leena? The wall is low enough. Derbigu gaabnaansho ku filan ayuu leeyahay to claim ee aan ku fuulo. Ama lagu fuulo. The wall derbigu is low enough, waa uu gaaban yahay ama gaabnaansho ku filan buu leeyahay ama uu yahay. Derbigu gaabnaansho ku filan buu yahay for me, oo aniga uu u yahay to claim aan ku fuulo. Ko. This car, gaariga kan, is expensive, waa qaali. I cannot buy it, ma iibsan karaayo ma gadan karaayo. Too ayaa meesha taala. Maxaa saxan? Waxaa leedahay this car, gaariga kan, is too expensive baa leedahay. Aad buu qaali u yahay to buy it, in la iibsado. Ama waxaad odhan kartaa this car, gaariga kan, is too expensive, aad buu qaali u yahay for me, anigu qaali buu aad ugu yahay to buy it, ina iibsado. Saas aad dhigi kartaa. Labo. This car, gaariga kan, is cheap, waa raqiis. I can buy it, waan iibsan karaya. Enough aa meesha lagaa doonaya inaad gelisid. Waxaad leedahay this car, gaariga kan, is enough cheap, macnihi waa raqiis ku filan to buy it, in la iibsado. Ama waxaad oran kartaa this car, gaariga kan, is enough cheap for me, anigu macnihi raqiis buu igu filan yahay to buy it, inaan iibsado. Saddex. The tea shahu is hot, waa uu kulul yahay. I cannot drink it, ma cabbi karaayo. Too ayaa lagaa rabaa inaad isticmaashid jumladda inaad saxdo. Waxaa leedahay the tea shahu is too hot, aad buu u kulul yahay to drink it, in la cabbo. Ama waxaad dhigi kartaa this tea shahan is too hot, aad buu u kulul yahay for me, anigu can drink it, aan ku cabbi karaayo. Ama I can drink it, ama aan ku celiyo meeshaas. The tea shahu baa leedahay is too hot, aad buu u kulul yahay, can drink it, ee lagu cabbi karaayo. Ama waxaad dhigi kartaa the tea shahu is too hot, aad buu u kulul yahay for me, anigu I can drink it, aan ku cabbi karaayo. Okay, lambar afar. This piece, jabka kan ama gabalka kan. Piece waxa weeye jab ama gabal. Nabadda midda ah waxaa loo akhriyaa ama loo qoraa P for pen, E A C E. Laakiin tani jab weeye, jab muufa ah, jab briisa. Markaa leedahay a piece aloof is better than none. Jab muufa ah wax la'aan bay dhaantaa oo kale. Markaa leedahay piece waxa weeye P I E C E. Saa awgeed waa jab ama gabal ama gobol. Dadka qaar hadba sida ay dhahaan ereyga af Soomaaliga gobol wuxuu ka yimaaday dhul la gooyay qayb ka mid ah gobol ayuu noqday. Marka waa af Soomaali gobol, gabal iyo gobol iyo jab waa isku mid. The piece of music, this piece of music, macnahe qaybtan ama jabkan musicada ah. Hadda music jab ma noqotaa? Ha, way noqotaa. Haddii loo dhigo annaga af Soomaaliga qayb bay noqonaysaa. The piece of music, liidka kan ama jabka kan ama gobolka kan ama gabalka kan musicada is difficult, uu adag yahay. I cannot play it, anigu ma garaaci karaayo oo ma tumi karaayo ama ma dheeli karaayo. Two, af Soomaaliga macnihi Ingiriisigu belay tumidda ayuu ku macneeyaa. Musiga tumidda, annaga tumidaan dhahnaa, iyaguna belay. Belay haddaba ciyaar iyo tumid isku mid. Haddaba maxaan leenahay this piece of music is too difficult, macnihi qaybtan musicada aad bay u adag tahay. Can play it, in la tumo. Ama waxaad dhigi kartaa this piece of music, qaybtan musicadu is too difficult for me, aad bay ugu adag tahay. I can play it, anigu aan tumi karaayo. Shan ugu dambayn. This piece is easy, jabkan waa uu fudud yahay. I can play it, waan anigu tumi karaa. Enough ku filnaansho. Maxaan leenahay this piece, jabka kan, is enough, is easy enough, macnihi waa uu ku filan yahay fudayd, can play it, in la tumo. Ama waxaad dhigi kartaa this piece is enough, is easy enough for me, anigu way ugu filan tahay. I can play it, inaan tumo. Bal mar kale soo noqo, dib u soo noqo. Never too old to learn. I have just received, hadda ayaan gudoomay a letter, warqad
From katimaaday my old school schoolkaygii hore informing me igu wargelinaysa that my former headmaster in maamulaheygii hore Mr. Regional Belch, ninka la leeyahay Regional Belch, will be retiring next week. Uu isbuuca soo socda fariisan doono hawsha uu ka fariisan doono. Pupils, ardada of the school, schoolka old and new, kuwa cusub iyo kuwa duqa, will be sending, waxay u sii diri doonaan him isagu a present, hadiyad to Mac lagu calaamadeynayo ama lagu astaynayo the occasion, waqtiga howlgabkiisii. All those who have contributed, dhammaan kuwa macnihi ku ergaday ama wax ka geystay towards the gift, siismada, will sign, waxay saxiixi doonaan their names, magacyadooda, in a large album, album weyn ayay ku saxiixi doonaan, which album kaasoo will be sent loo diri doona to the headmaster's home, guriga maamulaha. We shall all dhammaanteenu remember, waanu xasuusan doonaa Mr. Beach Beach, waxaanu ku xasuusan doonaa for his patience, dulqaadkiisi, understanding, fahamkiisi, an iyo waliba the kindly encouragement iyo macnihii dhiirigelintiisa naxariista leh. He gave us, uu ina siin jiray when we went to, so unwillingly to school, schoolka aan u aadi jirnay si aan aad rabitaan ku jirin. A great many former pupils, arday hore oo muhiim ah qara weyn, will be attending, ayaa kasoo qaybgeli doonta farewell dinner, cashada sagootinta in his honor ee sharaftiisi next Thursday, khamiista soo socota. It's a curious coincidence, waa madal muhiim ah, that day before, maalintaasi maalinta ka horreysa his retirement, shaqa ka fariisigiisi ama howlgabnimadiisi, Mr. Beach, ninka laleeya, will have been teaching for a total of 40 years, afartankiisi sana ayuu sheegi doonaa. After he has retired, kadib markii uu fariistay, he will devote, wuxuu u hori doonaa himself, nafsadiisi, to gardening, beer fariisashada. For him isagu, this will be an entirely new hobby, balwad weyn oo, macnihii balwad cusub oo hoosay u noqon doonta. But like he said, this does not matter, tani wax dhiba kuma laha, for as he has often remarked to, u dhihi jiray horaan, one is too old to learn, waxbarasho lagama weynaaday waa loo weynaadaa. Ardada qiimaha iyo qaayaalay 10-18-aad, never too old to learn, ee qaangaadhnimada luqadda Ingiriiska tilmaamaya, halkaas ayaanu ku soo afjaraynaa. Ma arkaysa camalkana Ilaahay dirtii u qabo, nafta laysu dhiibay laysma siin, maxaa yeelay kaabada la fuuli doona xamuulka iska yareem aad iyo aad bay u adag tahay, saahidana bato safarku waa u dheer yahay, nafta laysu dhiibay laysma siine, casharkana cashar ka horreeya, ka hor haddiina la kala qaato ballantanada waxaa weeye idama le'e jannatul firdawsa. Firdawsa ardaye, firdawsa.